kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba aad ku sugan tihiin iyo si walba idin soo gaaraya maqalkayaga ku soo dhawaada barnaamijkeenii dhabka hadal qaybtan haddu rabbi idma waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo sidoo kale halkii uu ku dambeeyay wadahadalladii lagu doonayay in lagu damiyo xaaladda kacsan ee ka taagan dalkaasi Itoobiya qaybtan waxay gala qayb qaadan doona wariye ilka case oo indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeysay dalka Itoobiya ilka case ku soo dhawo barnaamijka dhabka hadal waa maasanta waxaan deeq waan dhawaa dawadeeshan asalaamayna bal marka hore intaan qodobada kale u gelin waxaad ku hormartaa wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda guud ee dalka Itoobiya wararkii ugu dambeeyay dagaalada Itoobiya hadii aan ku bilowno hadraawiyo Itoobiya wali dagaaladii waa ay ka socdaan maalmihii ugu dambeeyayna dawladdu waa tii qaaday guluf xoogan oo kooxdan fallaagada TPLF iyo waliba kooxaha kale isbahaysteen ama kooxda kale isbahaysteen ee oo la looga saaray deegaano badan oo wqooyiga dalkaasi ku yaalo oo markii ay soo rogaalciyeen ay gacanta ku dhigeen gaar ahaan deegaanka Canfurta iyo deegaanka Xamaarada dawladdu shalay waxay soo saartay war saxaafadeed ay ku cadeynayso tirada deegaanada sida iyada ay sheegtay dawladdu ay ka horeysay kooxda TPLF inkastoo ila madax banaan oo deegaabahaas ku sugnaa oo si rasmi ah u xaqiijin kara aysan jirin laakiin hadalka dawladda markii la fariyay deegaanada ay ka qabsatay iyo maalmihii u dambeeyay guulaha ay gaareysay waxa mooda inay iswaafaqayaan dawladdu war saxaafadeed ay soo saartay waxay sheegtay in labadii maalmood ee ugu dambeeyay ama ugu dambeeyay dagaalada culus oo ay ku qaaday kooxdan TPLF ama fallaagada TPLF ay uga qabsatay ama ay uga xoreysay deegaano aad u badan oo ku yaalla qoyiga dalkaasi oo dagaalkaasi kadib ay qaarkood isaga carreen kooxdan TPLF magaalooyinkii iyo dhulkii ay gacanta ku hayeen tusaale ahaan deegaanada dawladdu ay sheegtay in laga xoreeyay ama gacanta lagu dhigay waxaa ka mid ahaa sida ay sheegtay dawladdu oo guulo ay ka gaadhay gobolkan lagu magacaabo Shewa deegaano hoos yimaada dawladdu ay gacanta ku dhigtay waxay dawladdu sheegtay in ay xoreysay deegaanada sida Quweet Lemlem Amba Sambate Ataye Karaqore iyo sidoo kale dhanka Gasheena oo ilaa laba goobood ama laba deegaan dawladdu ay ka xoreysay kooxdan TPLF sida dawladdu ay sheegtay sidoo kale dawladdu waxay sheegtay in deegaano kale wqooyiga dalkaasi aha oo gacanta ay ku dhigtay sida ay sheegtay iyadu ama ay xaqiijisay warta caafeedkeeda ku jiray oo ay ka xoreysay kooxda TPLF in ay jiraan deegaanadaas waxaa ka mid ah sidoo kale Mahalmeeda Jafe Robit Harbu iyo waliba Makoye waxaa sidoo kale dawladdu ay sheegtay inay hadda u jihaysatay oo ay dhinacaas iyo aadayso ama ay ku sii shaqeyso Wuldiya iyo sidoo kale magaaladii strategy ahayd ee Dese oo magaalooyin muhiim ah strategy ah horey TPLF ay gacanta ugu dhigtay kadib dagaaladii ay soo wadeen ama ay ka wadeen deegaanka Xamaarada oo xawli ku socday markaasii ay dawladdu hadda sheegtay in deegaanadaasi hadda ay u jihaysatay ama ciidanka military u jihaysteen si gacanta ay ugu dhigaan deegaanadaasi oo ay uga saaraan kooxda TPLF deegaanadan waa deegaano muhiim ah muddo isbuucyo ah waxaa gacanta ku hayay kooxdan TPLF gaar ahaan magaalada Dhese oo ahayd magaalooyinkii muhiimka ah ee ugu dambeeyay ee kooxdu ay gacanta ku dhigtay markaan ay ka baxeen ciidamadii dawladda iyo kuwa kale ee isbahaysay si dawladdu ay sheegtay ciidamada hadda ugu badan ee dagaaladan wada ee kooxdan magaalooyinka saaraya waa ciidanka military oo kaashanaya milishad qoomiyadda Xamaarada ka soo jeega kuwa kale oo iyagana qoomiyadda Xamaarada ka soo jeeda oo milishadkan lagu magacaabo Faano ciidamada gaarka ah ee deegaanka Xamaarada ee new police la yiraahdo intaas oo wada jir ah ay dawladdu sheegtay oo ciidanka military oo hor kacayo iyagoo iskaashanaya in ay magaalooyinkan faraha badan ay ka horeeyeen kooxdan TPLF ama ay ka saareen isla markaana ciidamadu ay ku sii qeyaan magaalooyinkaasi kale muhiimka ah ee sida hadda Wuldiya iyo Dhese sidii ay gacanta uga dhiginahay ugu dhigi lahayn isla markaana looga saari lahaa kooxdan Tigreega ah marka halkaas ay dawladdu wax marinaysa sida ay sheegtay maalmihii u dambeeyayna guulo waaweyn oo la taaban karo ay dawladdu iyadu in ay gaadhay ay ku andacootay saxaafadkeedan waxa ku jira labada maalmood ee u dambeeyay dagaalo aad culus iyo guluf aad culus oo ay qaaday ama guluf xoogan in ay magaalooyin fara badan iyo deegaano culus
من دجانا مهمها أي كحر أي سامع أي كثرة أي كوحدن TPLF وهذا إلقى على سؤال دوم ما حصلت هاي يعني كوحد TPLF حلوية قانو عن كوهد إن الحريرة كلا الدول لسه ما يسوى ورباه ندرة قلبتك CNN BBC رويترز ورباه نكلا يو شيء جنجر يقولا يجارين ملا عصبة لو ريجن حد وحلق لا يا هذا حلا يا ميل جاني عرب ديجان نمكي ما إنترنت كلا جوستي ما بولا ما إزجارسي لا عم بحكي كده بيه ده دوم وصلت هاي ده رأيو سير أقولنا هاي بقى تاني أنت هذا رئيس الوزراء أبي أحمد وهجامين يي فرنت الدجالكا مجيد هور الدجالكا ودولدو يقولها شيء جاني سوى حاد ويرى وركا يور بحنا ذا كسو بحي يكوح تي بلف وجد جوابي سو أما وجد جوابي سدولدو يقولها أي شيء جاني سي مكا مرك الله في ريو إلى هذا صدق جرب على سؤال كرا إن أي هلين مر ومركي حوي حق عن فرت وذلك حوج وسعودي دجال نبض على قف ساري وأيدهم قرش تقال خي وحكي بدلنا مرنا ومركي ديان كسر قصو وصاروا ديان كحمار هذا قيبة كمان أنا سيد بورت قشينا وكر لقص هاري وأيدهن مقالوا يمكن مقالوا يمكن بدن بنك بحني حيلة دقال بان وقاب بحني دقال كمان سي وذينا أو إن كرين سوكر واحد بكم جيران أكوت المامين قولها تولدوا أي شيء جنسو مر ومركي هذا استحد وجودن بهذا وأي صار سارين وربحين أي كل يهين أما الشعب كتكريجا سيدا لغس حكتي تريها جود أيضا كتكريجا سأقولها بقبوجينا يا شعب كتكريجا إسلام مر كان قلد رويون كسوجاري وحوي ماشة كسارية شعب كان حقا نيد ودجينا يا يا وحى ويرى شعب كان وحان وش يجينا إن أنا وكر صونادان ولي أود أود أيان لين هاي بري لقى بالله أمان تأهنا وحان بالله بينا وجه كلا أو دقالك يقر شكله أو عصب أو أنكود على قلينه مركو هذا الأم وغدا إن وجد جواب يقولها دولد وأشجعنا سيد دجال نذن لقى قبضي يقول دروين كم فرحة بدنا يستبجوجا عم حيركها يجا مارت دبر كله ساري سدوا كلنا وهو كسبان يكسبون إذا شعب كوده نيدنا وجود الجني هذا الكهاد ده يسقى أما كسب بحيث ليها جود عيدا كتجريها مركو مركز الدحاد هذا وربحنا أما هذا الرسمي ها أما ورث حفاد وكسب بحكو حنتي بلف كذب تاني مركي دولدو أي دقائق عروس أما جولف كان وحوجي عصب لها رزره جامري أي بالوضع دجان بدن لوجا ساري كوحدة تي بلف oo inta badan ma gabi ahaan balay soo koray deegaankan ee aan farta laga saaray deegaanka xamaaradana ul badan ba laga saaray intii kan la dawladdu ay sheegayso inay ku sii siqayso ee waxa kala yar ee warbaahinta caalamiga ah ay la hadli jireen waagii hore waxaan ogeyn markii hadda ay soo rogaal celiyeen ee dhulka ay qabsanayeen inta badan waa kuwi maxabiis soo bandhig jiray waa kuwi guulaha sheeganay waa kuwi warbaahinta caalamiga ah ee sida Reuters oo kale CNN iyo BBC aad ula hadli jiray iyagoo guulo sheeganaya iyagoo sheegay in caasimada Addis-Abeba ay ku sii qiyaan iyagoo sheegay in ujeedkooda ugu weyn ama qorshahoodu yahay sidii xukuumadda Abiy Ahmed meesha looga saari lahaa ay marti u damaan qaadi lahaayeen in mar kale ay khatar lagu noqonin shacabka Tigreega laakiin maalmahan dambe Maxamed hadalada iyo warbaahinta ay la hadlayaan iyo saxafadeed ay soo saarayaan inuu aad ay u yaraatay tan ay sabab u noqotay guldarooyin ka soo gaaray furimaha dagaalka iyo magaalooyinka laga qabsaday oo muddooyinka u dambeeyay ay aad ugu mashquulsanaayeen ama ay wali ugu mashquulsan yihiin sidii iyaguba ay sheegeen ay u bedelin lahaayeen taktikada iyo qorshihii hore iyo istaraatiijiyadda dagaalka ayna la yimaadaan xeelado cusub maadaama qaabkii hore lagu fahmay isla markaana hadda lagu jabiyay oo dhul badan laga xoreeyay marka iyagu waa markii saddexaad ee ay hadlaan hadaloodana aad bay u kooban yihiin laakiin Dharbaaxo Kulul baa gaadhay inkastoo magaalooyinka qaar ay ka baxeen iyagoo aan waxba gaarin oo ciidankoodii ay u nabad galeen laakiin waxa ku hoos duugan baa la sidii kale sida iyagoo ay sheegeen xeelad dagaal oo ay ku doonayaan bal in qaab kale maadaama hadda guldarooyin dhabarka loo saariyay in qaab kale iyo waji kale ay dagaalka u yeelan oo waxa weeye ay bal uga hortagayaan isla markaana ay ku yeelanayaan guldarooyinka iyo fashilka uga yimaada furmaha hore ee dagaalka iyo magaalooyinka badan ee laga saaray waagaag in ilkacsadadu ma aan santahay hadii aan fiino qodobka ugu dambeeyay ee dalka Itoobiya dagaalkan dabada dheeraaday wax uu galaaftay nolosha dad aad u fara badan waxa ku barakacay boqolaal kun oo qof ee waxa jiray wada hadal ay wadeen midowga Afrika iyo qolyo kale oo la doonayay in loogu kala dab qaado labada qolo si in amni iyo mataqaana nabad loo helo halkay ku dambeeyay wada hadaladaas faag oo ma santahay waxa jiray dadaalo dhexdhexaadineed oo ay wadeen
sida erga Mareykanka u qablisan Afrika Feltman sidoo kale Obasanjo madaxweynaha hore Nigeria oo isaguna midowga Afrika ay u wakiisheen ama ay ergay u aha kaas oo dhinacyadan inuu isku soo dhaweeyo dadaal far badan ku bixiyay iyo waqti iyo juhdi waxa mudda in dadaaladaasi horeba ay u sheegeen ay ahaayeen in ay suura galaan ama hadal wadahadal dhex dhigo dhinacyada ku dagaalamaya Ethiopia kuwa aad rajada laga qabo ay aad u yareed sida ay sheegeen dhinacyadii gaar ahaan Obasanjo madaxweynaha Nigeria oo dhowr jir dhisawana tagay maqalana tagay oo la kulmay hoggaanka TPLF iyo sidoo kale madaxda dawladda federaalka oo ka mid yahay Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed tani markii hadda howlgalkan cusub ee ra'iisuhu uu hoggaaminayo uu bilowday waxa dad badan ay isweydiinayeen xaggee ku dambeeyeen waan waantii la waday ee dhinacyadan loo kala dabqaaday hadda waxa shalay ka soo baxay midowga Afrika war saxaafadeed ay uga hadlayaan xaaladda dalka Ethiopia war saxaafadeedkaasi waxa baaq degdeg ah loogu diray dhinacyada ku hardamaya ama diratu ay ka dhaxayse waqooyiga Ethiopia oo lagu baaqay in xabad joojin degdeg ah ay ka dhaqan gasho dalkaasi isla markaana wada hadal uu yahay xal kaliya ee lagu soo afjari karo xiisada daba dheeraatay ee waliba sanad iyo dheeraad ka socota waqooyiga dalka Ethiopia gudoomiyaha midowga Afrika Musa Faki war saxaafadkan soo saaray waxa uu sheegay in marar badan ay isku dayeen oo dadaal aad u xoogan ay ku bixiyeen sidii wadahadal loo dhaxdhigi lahaa dhinacyada Ethiopia isku haya isla markaana wadahadal iyo maartay xabad joojin loo sameyn lahaa wadahadal lagu xalin lahaa xiisada iyo dagaalka dalkaasi ka tagen laakiin nasiib darro wuxuu sheegay in wadahadal kasta iyo dadaal kasta oo ay ku bixinayeen arintan ay noqdeen kuwo aan miro dhalin oo dagaalkii uu noqdoon mid iska sii socda marmar ka dambeysa ka sii daraya dhibaatadu maaragtay ka dhalanaysa iyo saameynta uu yeelanay ay noqonayaan kuwa sii xoogaysta sa daraaddeed waxay mar kale ku baaqeen in xabad joojin degdeg ah la sameeyo xalka kaliya ee Ethiopia nabad lagu gaari karana uu yahay wadahadal dhinacyadan ay galaan si loo xaliyo arintan sidoo kale loo baahan yahay wadahadal siyaasadeed oo lagu soo afjarayo colaadda waqooyiga Ethiopia waxaa kaloo midowga Afrika uu sheegay inay sii wadayaan sidoo kale ergeygooda Obasanjo isagana inuu sii wadayo dadaalladii dhexdhexaadinta ahaa ee lagu kala dabqaaday dhinacyada dalkaasi Ethiopia ku dagaalamaya saan ognahay wadahadal in la galo waxaa ka horreysa in xabad la joojiyo oo dagaalkan socda iyo xabadan dhacaysa iyo gulufkan iyo qaxan dadka uu noqdo mid istaag markii xabad joojin ay higasho kadib dhinacyada la isku soo dhaweeyo oo loo kala dabqaado waan la bilaabo isla markaana waxa weeye wadahadal la isugu yimaado meesha korkiisa halkaana waxa weeye lagu heshiyo oo waxa weeye lagu soo afjaro colaadda laakiin marka la fiiriyo hadda xaalku sida uu yahay macquul maaha iyadoo dagaalada ay socdaan weeraro culus duqeymo dhanka cirka ah magaalooyinka la kala qabsanayo inaba hayaalata aysan jirin wax saansaan ah oo muuqato oo waxa weeye ama rajo ah laga qabo in xabad joojin la sameeyo oo waxa weeye dagaalkan uu qabo in wadahadal uusan dhici karin cid walba waa ogtahay marka kow in wadahadal uu dhaco oo waxa weeye dhinacyada miiska korkiisa ay isugu yimaadaan oo ay wada hadlaan oo khilaafkan laga wada hadlo oo sidii xal loo gaari lahaa laga wada hadlo oo waxa weeye la isu soo dhawaado waxaa ka horeeya in furimaha dagaalka ciidamada ku dagaalamaya ay joojiyaan dagaalka ciidamada kaliya ma aha labada dhinac ee hoggaankoodii haday noqoto dawladdu dhankeeda rasuuliyi ayaa dagaalka hoggaaminaya dhinaca kale tan hoggaankii iyagana TPLF ayaa dagaalka hoggaaminaya marka maadaama madaxdiiba dagaalka ay hoggaaminayso oo kaliya waxa dagaalamaya uusan ciidankii uun ahayn xabad joojin ma dhaqan geli karto marka midowga Afrikana waxa moodaa tan iyo intii dalku uu bilowday in dadaallo fara badan ay sameynayaan baaqyo kala duwan oo u jeedinayaan dhinacyada ay kula talinayaan in xabad joojin la sameeyo in la wada hadlo ugu dambeyntiina ay ergi u soo direen dhacdhexaadiye labada dhinac waxa moodaa labada isku day ee midna baaqa ahaa midna waxa weeye ergi loo diray ahaa inaysan wax guul ah la taaban karo oo ay ka gaareen sida hadalkooda war saxaafadkoodaba ku cad aysan jirin laakiin aysan ka qoosanaynin in ergeyguna uu wali dadaalka sii wado uu ku dhexdhexaadinayo dhinacyada waqooyiga Ethiopia ku dagaalamaya iyaguna baaqyadan ay wadaan waxa kaliya ah ee xal loo gaari karo dagaalka dalka Ethiopia lagu joojin karana uu yahay
wada hadal iyo in miskurkiisa ay dhinacyadan ay isugu yimaadaan marka dagaaladana waa socdaan midowga afkan ma waanta ma si wadeena u leeyahay bal laakiin wax natiijo ah iyo wax rajo ah wali laga qabo ma jiro in dalku u joogsado waan ogaan doonaa bal waxa weeye halka uu wax ku dambeeyay وهي عقدة وضيال أديوم بحسين هاي الكعسة برامج كاني دبك هذا القيب تاني انت سايم كوف ميرينا انت دبو كل مدونا وحالي ديك قد تجينا السيدة سينا بتقليو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته